qiira jabmaantii aan maqli jiray hadaba xamar baa ma ku arkayba war reer muqdisho war reer Soomaaliyeed war in maadeerayaan ma qiira jabmaan bad wiligiin haynaysaan sida filin hindiya u soo matelaysaan filmaan hindiya u soo jilayseen in bad gabigiina filin kartoon mina noqoteen ma halkaas aad aragtay maray raacaso lagu xidho oo la soo baxayo oo la leeyahay waan qiiraysana waxaas waa maxay war qalbi dhagax baad ogeydeen wadalka manacas ku soo xirateen wax alaalayo wax laga qabtay male war waxaan ogeyn maanta qaraxan maad ka dhacay xamar warday adeer Mareykanayna ma soo weerarin adeer Ingiriisnaydi ma soo weerarin adeer Ethiopianaydi ma soo weerarin nin Ethiopianaydi isku miikin qarxanin nin kale cadaan oo meel ka imanaydi ma imanin waxaan wada way dhixdiina waxaan ay ka dhacayaan way dhixdiina ka lagu soo adeegsanaya walaalka ka qoriga lagu soo dhiibaya walaalka ka adduunku siisanaya ee maal ku siisanaya walaalka $100 buu walaalka adiga iyo walaalkii iyo walaaladii iyo wixii uu la dhashay ilkiisii qarabiisi buu ku dilaya waa 100 kaliya idiko arkaya ninka qoriga sita ninka burcadka ayay oranaysan waa mooriyaan ya khaboode ya boo isku taatama mooriyaan le waaye waxay mooriyaan weey war beerka kaga istaago soo qabtade saati ma waxa ugu soo qaban weeyda bicid kale ku soo qabanaysa amisom bastaba wadaan idinka soo qabsan kari waayay idinka iska soo qaban kari waayay idinka inkiin qaban kari waayay hooyadii baa dhabsin kari weeyday dawladdiisa baa qaban kari weeyday shicibkiisa baa qaban waayay tolkiisa baa qaban waayay marka sad leedin nishisheeye oo sanku laba bakhaar leeyahay oo dadkii muwaadiniinta xaq soo ugu qaadaya nabada noo keeno ti wax kasto oo sameeyno iyo dhiirigelin kasto oo gelino iyo mar kasto wax idin sheegnaba inaad caytataan wax kala ma garanaysaan ma saanu sameeynayo de maasadaas waxay ka hadlaysaa ninka dhagar qabaha ee dhibaatada geystay de maxaa dhagi ilaahay waa shawaanane haddaan tiriyadan tirin waa isku mid haddaan u sheegay dikro waa isku mid yaa dhagar qabe waad qasaatay adaa qarankaagi dumiyay adaa qayb u qaaday adaa qurub u tuuray adaa quuto qaniinay adaa qeyrkood ka reebay war uma sadheer oo saa ka hadlaysa ninka dhagar qabaha ee dalka isku qarxiyay dadkan qarxiyay waa dad wan af Soomaaliya ku hadlaya shahadanay aniyo Allah haydiisa ala qiira jabaatada iska deysaan afar cishaaq qaylnada nax iska saxsaxanine toosa waad hurdaana toosa oo qeyrkin gaara qeyrkin bad ka dheen qeyr xigeen bad ka hadheen xaasnimo dadkii diga reebtay runtan idii sheegeen dadkan ka baxdaan oo hebel baa go'ayad si eegaysaan si gujugujeynaysan dad iskaga deysaan baltiin horta ku mashquula oo dad iska dhiga oo isdhisa war xamar maanta waa laga ma soo helayo maanta nin 70 jir ama 80 jir dagaal iyo xabad iyo qarax baa dhamiyay ubad yarar baa ku soo haray ubadkii raabay maantana waxaan ku leeysuu qarxinaya oo loo quuri lahay xamar oo idinkii isku quuri lahay idinkii baa nolosha isku quuri dhibtayda haysata yaganiyo maxay cid kale idiima maxay shantii Soomaaliyeed hal mid bad ku soo hadhay xamar midii baa nolosha isku quuri la maxaad Somaliland iyo dawladdeegaanka Itoobiya iyo fataayo labadii kale ka booday maxaa waxa ka daba yaacaysa ma dib kalga joogay wardaydii man ma sacidinta salkaas ololeyso waxa la arkay cidnay man ma sadeen wallahi baan cidnay manay kowda qiira la wacsiida la guro halka waxay raacsan wuxuu ma shaqeyn saabtiyo ficil baa loo baahan dheeriga wax karka kana waa kulayl hadii leeydi kubo yaa dib yeelaydi siiyay hadii aanalisadii sharab leeydi siiyaba kuwiin baati warsnoolaya ficil isku yaa okay shacabka reer Soomaaliya ayagana aanu imaado oo noor shacabka reer Soomaaliya isku guul baad kaadeen midnimad kaadeen nasab kaamilaati dad isku duuban baati dad midaysan baati dad gaal iyo islaam bali heshiin karaati oo la heshiin karaati oo qowl leebaati waryaare oo wax leebaati oo balna furaan lahayn baati yaa